Thank you for watching. الله يا ربنا بحسن الختام، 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 بالمصطفى عليه السلام. سن سلامي سن سلامي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي أسهل أمور عيني dhammaan tayni beertin ku biiray waa balowdi bakar xasan bakar xasan bakar bakar si lagugu khayli waa naqaana bakar unu kasi loo warma lagugu khayli waa naqaana lagugu khayli waa naqaana laakiin fartayni dhaqdhaqaaq ma taqaano fartayni dhaqdhaqaaq ma taqaano ma taqaano si kaarabiin loogu isticmaalo fartayni dhaqdhaqaaq ma taqaano ma taqaanana waxaan ku dhahooyaa buush gareenan wayne may dhallinyaro waxaan oo joogan ilaahay rasuulne dhallinyaro waxaan oo joogan oo dabbe oo sharci daqal kismaayo dhaxdiis markii inaka tiraadiin reer kismaayo dhan ana moobalkay taraashka kiriide markii kismaayo taleefan la kasa diro waxa ka balaas kas oo tuuba markii aan arago moobalkay taraashka kiriide markii aad arkayso maskaxdaada ma buuxdo dab aan rabtaa dab in lagu guu arabtaa maskaxdaada ma buuxdo jinoola cala moosna baata qaa'in qaranna baata dhallinyarada in wixii saan u dulay oo saan u hali adi waay markaad kismaayo nambarkiis baan waa damina aad dhahaysid kismaayo nambarkii iga imaadan aan taraashkan kuriida aad dhahaysid kismaayo dhan ma wax ka halaysay wixii haraaw degnaay wixii kuulow degnaay wixii sandariid degnaay wixii jilib degnaay wixii kamsuuma degnaay makaraango beled aamin jogol bafuula mashaga inti waa ka isku dar arladan dhan isku dar dadkii degnaay dhan ka qaladka gali miya abeesadaada cuni miya tomanku haddii dhiibta walaa kogoy kan haddii unta walaa kogoy kadu dadkii waxa lii waa taqaanin dadkii waxni geesti oo waxni laga galabsadi waa taqaanin daraad haddii gifti maanta is sax daraad haddii gifti tobankaaga kun aad qashinka ku dartay maanta is sax maxaa jira unuku xisaabtan dhanba ma qabna miya xisaabtan dhanba hadda bakar waa dhintay bis shubla iskala dhahaynaa miya dadkaas walaalahayni waa baashaalaan dhallinyara baashaaliisaan qabnaa anuka dhallinyaraan haysanaa dhallinyara very dangerous aan qabnaa very dangerous buuch gareena rabtaa daawa rabtaa hunguriya rabtaa wax walba rabtaa la riixay rabtaa la riixo gurbaan gacalkaaga ama garabkaaga markii aad dhahaysid an taleefoonka ismaayo dhanba ma qabanahayo ama inaka dhahaysid dadkii kismaayo dhan qushaysiin warquuska naga dhaafa nacasaa naga dhigteen wadnahayni macnaha waxabay bilaashaa ka dhigteen dadka wadnahood yaryariiskowe unuka wadnahayni waaka intaas wadnahayni waaweynaa ka dhigteen naga dhaafa quuska waryaada dhigriya geliya bilaahi calaykum war na riixa na riixa wax aan siisin oo nahleya bajirine ha waa nahle oo nasiisin hadda niga qaado ina bijirin koobde nabu niidila naa isa niid uno kabta ma shan tayna habi iyo toban kayna habi isku difaacayna isku wardiyeena koobde niidila niid isa aniga helno qobal baa soo gala oojiya eh oojiya eh kuligaani ma wada xun kuligaani ma wada xun ma anfaca ma anfaca kuligaani dhan ma duur kuna lagu daraa mana laaba ma anfaca oojiya ah oojiya warna riixa nabuush gareeya telefoonka kismaayo kaaga imaadane qabo kismaayo dhan khalad ma ka galin kismaayo dhan khalad ma ka galin macnaha waxa weyn waxaaga meesha aad u dhiibti ama ninkii aad farta ka saartay aad waa ka soo sabaa taqaanaa bakar waa la dil shubla ma anfacay xisaabta horta ka bilaabata ninka kow mas-uulka ka ahay xisaabta ka bilaabata ninka mas-uulka ka ahay qaaraanka ninka farta laga saari jiri ninka hantida usu loo dhiibi jiri xisaabtiis hadda hadda kaas xisaabtiis hala bilaabo sii loo socdo haddii xisaabta wanaag ku dhammaato allahuma laka alxamdu alaa kulli xaal kursiga lagu fadhiisi nin mudan waay haddii xisaabtiis khashkhashaadanto mas-uulka naftirkiisa banaanka noo la bixiyo lixa lagu dhufto horha noo dhaafo naftirkiisa horha noo dhaafo jareerkii lagu arka dhaxdayni intalan tagaa baa soo naqaa jareerkii lagu arka intalan tagaa baa soo naqaa eh macnaa dhinacaasan waa jira dhinacaana waa jira eh lugta ilamada laga gooyo xisaabtan bakar saama ku dhammaanin hala raaco tafilin hala tixraaco hala raaco ilaa meeshii ku dhammaysa hala raaco sidee waxaan u dhaceen qaladkan suu u dhacay unuka akhbaar waxaa noola keenay lis f le f waa kaasa haye telefoonka dhewoyta idhewoyta alow idhewoyta bakar doojena waag bakar doojena ba lis f wal is hay sida male lis f bedamaati lis c dhalona lis c nin walba heersho jaro hadda heersho ba jiran ba saan heersho ba jiran ba heersho ba jiran saasaan al soo dhay dadkii noocaasna soo dhaheen dhan ina la tixraaco lugta lugta loo saara loo la tixraaco oo waxayna lagu soo qaado hersanka farta bakar ma dilin bakar hersanka farta ma dilin bakar unuka dilni unukana ninkii dili waa ognaa baa kasaynaa ninkii unuka bakar naga dili waa kasaynaa ninkaas hala tixraaco oo jariirka
ninkaas oo jareerka hala tixraacaan ku dhahay hala tixraaco arintu hala baaro si fiican loo baaro arin ma cabno soo baxda khayaana badanaa ba jirti beesa badanaa naga dhacay hanti badanaa naga maqan war badanaa naga khasaari war kaayni hataa macnaa inta inta ka aruuriyaan dadkaasay macnaa wax weeyo muugo ugu shubaana la jiray jareer badan oo saad u qaldan oo dawladad ba taariikhan jareer badan ka khaldan naga buuxo aanu ugu dhax jiro warkii uu ku waran beri raati xagga jira warkii hadduu ku sheekaysan beri maalinta ee Cali Bakora wato warkii hadduu ku sheekna beri Faarax Muusa wato dad badan oo qaloo oo qaloo aan oo saas aanu ku jiro horta dadkaas tan laga siisibo dadkaas tan laga siisibo arintan hal dib talo raa FBI halagu naqday siday ku dhacday siday ku dhacday oo ku waana la wadi waa baxni waa macna waxa bay qalaabtay in aan qaadanay Barsan guuni heblo isku ku tag dhamaanta dalayaradii dhan waa la bax xagga la aadi dalayaradii waa la soo celi dad wada daa soo celiya ma sha Allah rabbil alamin oo macna qaran kan u doodo dhow jareed weyn ah soo naxya soo celi waxayna sheegan intii la isma saamaxay oo la isdhaafi macna waxa bay cunuga Allahumma laka alhamdu ala kulli haliya hadda siday tan ku dhacdi aan baarno dadu aan baarno aan baarno waa helina lamado xabo oo macna waxa bayan oo haaraan oo ey oo xun waa helina la wakiilina mesh kismaay dhaxis waa ka dhaxilina halay xun aan ka bixin inta kale waa fiican tahay laakin kismaay dhan buu xun tahay kismaay wal ban qabadaano kismaay kismaay caasimad daa wal ban qabanaan intee bixay kismaay caasimad daa dhan ku xisaabtay mise kismaay caasimad qabtay kala ma qabtay ad caasima kala ma qabtid caasima daad ugu dambeysa kismaayo way fadhigaaga kismaayo way dikadaada kismaayo way elborkaaga kismaayo way ungurigaaga kismaayo way caasimadii lagu soo salaamay wafdiyaal kugu imaayeen kulli kismaayo yaa u dhaafay hadda tirad moobalkii oo kismaayo imaadana taraashka kiride moobalkii aad ay ku kooy kismaayo taraashka kiride aqtaada maanta aad aan joogi lahay ilkaaga dhan baan ku shablay Nairobi aan ku gadalahay adina adeen inta ay soo raacay kulli lagada shee soo raac because waxaabayaan waad qabarantay yaa no dhaafay yaa no dhaafay yaro dafe bush garan anuko in ka negrabna dadkiin in ka nooma maxan number balas balas wankan balas wankan dadkiin anuko bush garan to korabno macna waxa bay maanta on ku faanono maanta on ku faanono allahumma laka alhamd ala kull hal oo fadhigaan san u toosi in ka bay in ka bay in ka bay diin diidin gumay gumay nabo aguntiis warar mareekanay intan u bixina intan u bixina tamaa shan tan haba khasad noo jirt iyo macna balaba tan ka haba khasad ku jirt wa dhamaay haday ba dhamaay dadkaana lor lor ay qabaan lor lor waa lagu soo fasaxay ma la xisaabtamo ma lagu xisaabtamo arbillahi calaykum niidana gadilna nakal xara ya akhay waani tuugana walaalay nin inaag waani tuugana nin inaag nakal xara siib naagaha sanadka meel lagu soo baxay naagoy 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 ilaahay khair hal insiyo ilaabo ixaabo ilaabo ixaabo ilaahay khair hal insiyo ilaahay khair hal insiyo amrigin adeeray nabush gareya billahi calaykum nabush gareya hadin dhimeen inuu ko geesi aan dhimana bakar khashkhashadas ku dhintay ilaas ku dhintay bakar ciidas ku dhintay ciil ciilkas ku dhintay maay nin qayl iyo malaa gadaajis dad malee gadaajis dad malee dad malee gadaajis dalanyaradani waa la qayaane dalanyarada geesiyaasha waa la qayaane ciidan kaayna inuu ka niidaa ka jabinina jareer weyn oo inaka macna waxa weeyaan hadii wadnihiin inaka dhamaada heer goleed wadnihiin ebar asiyaay dalanyaradayna inuu ka niidaa ka jabinina dalanyaradayna mar walba isku day inaad buush gareysaan mar walba isku day inaad dalanyaradayna geesilimadood macna waxa weeyaan geesilima kale ugu dartaan mar walba isku day dalanyaradayna inaysa waxba u baahanin daabale dheeyo guri la dheeran saanta wax walba inay macna waxa weeyaan number 1 ka ahadaan niil jabkan oo jile san ciya iyo oo jile kaas ciya iyo kaas macna niil jabkan marabaan niil jabkan naga daaya naga daaya naftaanu keentan wal dibtana naga daaya akhay in ku dhawaato ku dibtoona san ka dheerato on dibtoona san ka qabteen buran ugu soo dhawaanana male dibkiina badan buraniga dheeraanana male waa kaas waan i baahnaa mini dhaaf karin mini gooy karin warni jabka naga daay billahi aleykum ki wasiir ki madaxe ki gudoomiye ki kale geeslimu u hadla geeslimu u hadla sharaf daradan bakar ku dhinta amal ku dhimanina ha nin ooyo dhinta di aragtid nin ooyo dhinta di aragtid ciilahay wa ooyo bakar wa ooyo ciilahay ciilahay la kadi markii laga dambeeyad ogta geeslimu ku dhimanaysa ها حب السيجاره اللي شدها دي مركي دميس ولي ادو جيس يخص لي صدمي لكن خريا ودتا خريجي معنا كوركا وا اسك فولا ما هنا يعني نيدا ما جيرته بو ما هو جيرين يا دي بو سيزو خفك لوقت او غداه بري رابتي محكمه دا لو ساره من دي ادسكو درتي بري رابتي محكمه دا سارنتا حكم كدس هلسن يبر اهاي ادي وحاب لو غدار لو حكم معنا 20 سنه ما حجر انكم مشيحين ميا maci hayna miya afkiin saa weewegna mar walba ooji saan ete ooji ooji yal ooji nimay tare ooji warni idanaga dilna bilaa alaykum in ka daa dhimatan everything niidanaga dilna anaka niidanaga dilna niidan alhamdulillah rabbil alamin waafi anta niidanaga dilna quuskan ugu waa quurta isla markii baa quusnaa
هذا القوت كان هو وين وين كذا شو تحبط ما جرنا الداية نقدافة هديك دتك عد كرك إيه دتك معلمين تأ دتك وحجرت كأ دت معناه دتك معناه وحبي يعني شو هذا دار إن دار جرت هذا دتك سوديبا ورك دتك سوديبا دتك كرت هذا معناه وحبي بنانك هذا لو جسوعان بربر توي بنانك وبحة ها محجرة محجرة ماذا حد يتهي أو ماذا حلاقي أو ماذا حتى أسلوب وهذا السوء ناقصه وهذا واح والبان لو قدا واح والبان لو قدا واح والبان رام معه أركتذي وكلا هذلا يا هدي هذا ماذا حتاي أنا أركتذي وكلا هذلا أركتذي إنك وصل وكلا هذلا أركتذي هدي أنا كويدي معنى هذا مي ما هم معنى وحبينا هذا كويسي أمين هذا كو جفي أمين هذا كو عي لكو وين اللي هدي هذا معلم ربنا لكو وين لكو وين لكو هدي أو وين تا هدي أو وين تا وعمل ويدي أمي يا وعمل ورصة أمي يا هدي وين تا وعمل ورصة مع جرا هاي هل أنا إيه هاي سمعه ها هاي محل ورد الرفا وسمحل ورد الرفا دت كينا كلا نمن كيني ناقيين دت كينا كلا ني دل كان ني جاب كان سانو رفا دينو سين أوجي إنت إف جي أوجي لكو ناقي أوجي دوم ديجاو أوجي مصر حاو أوجي مصر عبا مفضاو أوجي مصر نو دافا يا كاي نو دافا المهاي نوا وري رسين أنك وري وري رسين أمدي كلا معنا بحبي دت كي أكتس جودة قال عدانك يا طابا نجيا وري رسين قال عدانك يا طابا وري مرة مقولة لو أكتين مرة دولة لو أكتين حتى لما دام بري وحب صوفة صوفة دي ستن دوريا تين دوريا يبلو فلان ساس واي صار عم كم كان واي يبلو جيدو ساس واي عم ينجرو شيوغو كان واي كاساس وعنا دي لان نقول بتيسا كم مشغولة حتى بمعنى وحب ينقولك معنا وحب درجاني دبك فولا درجاني هداس دبك فولا بدوزي لو شو بيلهاي نكان نقربه واكركرو درجي واكركرو يا واكركرو يا درجي واكركرو يا شابو ويا كنا بنان كلا درجي cepu wayal ki dan banaka le gurbanki weenena mal gurbanki weenena maana ba garabki nas ku jira gurbanka halka am garabka leey garabkana inaka way waxa yeleysin dadkin heer hebelo heer hebelo heertin ambulo heertin ambulo inaka waxa yeleysin gaantin ijebkin askasan gaantin ijebkin hechis ahadan inaka gaantin ijebkin bechis ma gaantin ijebkin abis dagalsan galgalashal gaajam goyso dhulaan waxa xaqaan ku dhulkan macna waxa weeyaan lunkan in la duugaa raba lunkan galeedii lagu jablaa lagu duuglaa in ka haysin usnaan aanaha bitraade maxaa uu cabsadeed digma jeebkiis ka cabsado hadii kale waxa ku taala mar walbo adaa dhulkaaga dhashiiko yeelo way jumca kasta joogsa jareer yaa aan jabka leen baar ha ku taal jumca kasta lagu joojabka la baara waan lagu dilaa lab labo oh my god babadrajo